Abdurrahman Abdullahi Abdurrahman Cirro oo gurigiisa kula hadlay saxaafadda ayaa hoga tusaaley xaaladda hadda waddanku ku sugan yahay. Waxaan gudoomiyuhu Siyaan Hibriirsi ku jiraan uga hadlay hagaardamooyinka xisbiga kulmiye uu ku hoggaaminayo waddanka waa tabtu hadalka uu dhigay madaxweyne Abdurrahman Abdullahi Cirro. Waxa ka warqabnay in xilligii aynu kaambeynka ku jirnay madaxweyne Muuse iyo kulmiye ayaa ugu ololeeyeen Cirro iyo xisbiga wadani dalka laguma aamini karo. Hase yeeshee, arrintaasi gabi bay ahayd, laakiin anigu maanta gabi maayo. Gabaygana inta badan waxaa lala sugaa xilli ku munaasib ah. Hase yeeshee, gefkiga ka dhacay kulmiye iyo madaxweynaha maanta jooga anigu raaci maayo waddadii ay raaceen. Waxaan leeyahay, aan odhanayaa, Muuse Biixi iyo kulmiye dalka waynu ku aaminay. Mana odhanayo, Muuse Biixi dalka lagu aamini maayo, lagumana aamini karo ha laga qabto. Laakiin waxaan leeyahay waynu ku aaminay, kulmiyena waynu ku aaminay. Waxaanse leeyahay, kulmiye iyo Muuse, dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah, maamul habac sanaan ah, qayb sanaan ummadda ah, mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhammi maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo xisbiga kulmiye, xukuumadda kulmiye iyo madaxweyne Muuse. Jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni kara in qarankani dumo. Komishinka doorashooyinka iyo qaran iyo arrimaha doorashada xisbiga wadani isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Taariikhdu markay ahayd 28 March 2018 isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay, waxaa la yaab leh inaan komishanku kalsooni kala noqoshada xisbiga wadani waxba ka soo qaadeen. Hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishanku kadib 28 bisha 3 2018. Sii wadashada hawsha komishanku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef, waana meel ka dhac, waana sharci darro. Gaxliska hadalka Cabdiraxmaan Cirro oo sii socda ayaa guud istaagay siyaasadda arrimaha dabadda oo uu sheegay in gogga kula jirto dhooqo, gebi ahaanna go'aan loo tuuray horumarkii arrimaha dabadda ee Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cirro oo hadalo garaadaysan ku ganayo xukuumadda ayaa gunta ka xariiqay in Soomaaliland sii galbanayso. Waxaanu guddoomiyuhu gadood ka muujiyey shirkii ka dhacay Brussels ee wadatashiga Soomaalida. Waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Soomaaliland meeqaamkeedu hoos u sii socdo. Qalabka warbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku uguba Soomaaliland. Waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Soomaalilandihi booqasho ku tegay Puntland iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda siday ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay madaxtooyada, kuna tilmaantay dad isxilqaamay. Waxaa sidoo kale Brussels iska socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ay xukuumaddeenu sheegtay inaanay ka qayb gelayn cid ay u wakiilatayna aanay jirin. Hase yeeshee, ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga Wacid iyo madaxweynaha Khaatumo. Waxaa si baahsan ula socodnay arrimaha maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta Soomaaliland ka baxeen. Waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya soo magacowday ay Hargeysa joogaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan dareenaa in xukuumaddu raalli ka tahay in Soomaaliland la gaadhsiiyo
meega maamul goboleed kulmiyow qarannimadii miyaad ka noqoteen xukuumadda golayaasha iyo shacabiga ha u soo bandhigto xukuumaddu haddii isbeddel ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba ee soomaaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee watani cabdiraxmaan cabdilaahi cabdiraxmaan ciro waxaanu kaloo ka hadlay holacaya hanfiga ay ku hayso colaadda ka horeysa deegaanka ciilef weyn oo iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaalaa isagoo baaq u diray xukuumadda soomaaliland bogaadiyana cid kastaoo ka qayb qaadatay basinta iyo baabiinta colaadda ka dhexaysa labada beelood xisbiga wadani arrinta ciilef weyn xisbiga wadani waxa uu bogaadin mahadnaq u diraya dhammaan ergooyinka ka qayb qaadanaya nabadaynta ciilef weyn oo ah dhacdadaasi musiibo qaran waxaan ilaahay uga baryaynaa in ergadu ku guulaystaa soo afjaridda colaaddaas labada beelood ee dirirayana waxaan ugu baaqaynaa inay aqbalaan go'aanka ergada nabadda xukuumadda soomaalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega u fuliso go'aanka ergada si aan arrintaasi u soo noqnoqon mar dambe arrinta tukaraq iyadoo aan lagu xadgudbayn sharafta iyo qarannimada soomaalilaand waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada soomaalilaand iyo puntland in xaalad kasta oo nabad lagu gaari karo aan dagaal lagu bedelin shacabigu labada dhinac waxay rabaan nabad nolol iyo horumar waxaan soo jeedinaynaa si colaadda loo soo afjaro in fursad iyo jawi wadahadal la abuuro lana suurtageliyo axmed maxamed maxamuud telefishinka badcas 24